Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray dumarka ragga, waayo feertii aadam ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala xaawa ka abuuray. ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu u hibeeyey jismi aad u adag, halka dumarkana u hibeeyey caadifo qawi oo ku dhex nool. waad aragtaan ragga salaadiinta ah ama ragga shujaaciyiinta ah ama ragga qiimaha badan, waxa ka dambaysa waa imra'a, haweeney ayaa ka dambaysa, amba hooyadiisa si fiican wanaagsan usoo barbaarisay, amba xaaskiisa ayaa si wanaagsan ula taliso oo suxbo wanaagsan ay kala dhexaysaa. tacaamulka gabadha lala tacaamulaa waa miftaax saameynaya nolosha amba caadifadeeda saameynaya, ay ku dagaalantaa salaax u yahay. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in haweenka loo ixtiraam sameeyo, la ixtiraamo, laguna ixtiraamo caadifada ku dhex jirta si ay ugu diyaar garoobaan micigaaga. wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbayaasha ku amray ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqa gabdhaha inay wanaajiyaan suxbadooda ilaa ay ka qangaaraan, kadibna guuriyaan. maalinta qiyaamaha wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana wahuwa, aniga asiga jannada waxaan ku naqanaynaa sidaas oo kaleeto. wuxuu u dardaarmay owlaadana waa u dardaarmay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimid ku yidhi, rasuul ilaahayow, yaa igu xaqnimo badan oon la saaxiibaa? nabiga wuxuu ku yidhi hooyada. kadib wuxuu yidhi aabbaha. 3 mar markuu hooyo yidhi. saa darteed ninkan waxaa la doonayaa inuu haweeneydaas uusan ka xanaajin, uusan dhibaataynin, uusan yax dhihin, waayo nebiga wuu ka dardaarmay ninkii hagaajiya waa nin kariim ah, ninkii gabadha xumeeya kana xanaajiya waa nin la iimo liito. waxaad fiirisaa nebiga wuxuu istaagay xajul wadaac, xajkii sagootinka, dadka hortooda 100,000 xujaaj ayuu hor istaagay. waxaa ku jira kuwo madow, kuwo cad, kuwo waaweyn, kuwo yaryar, kuwo qani ah, kuwo faqiir ah. wuu qeyliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi, alaa wastuusuu binnisaa'i khayra, war dumarka khayr u dardaarma, war dumarka khayr u dardaarma, ayuu dhowr mar ku celceliyey.